أعطينه طريقة كنا غنوه سومالي لأن وحكو بلاو من تيدو اللي وذي ليه واحد عضي لخذن كيما كان دور الشضاء قلي غوبا بيش أدي حدا حيسي بيقى SNL هي سكور بيسا هي لها ضرفية دي حيسي بيقى USB كوب لبعطن يلبية طبعا يشورية صدق يا صدق ساسي نقضي محمد إبراهيم قال الله نحن نسمى الدولة دي سيسميني إنه هو اللي بدأ الحرية دي وقعدنا أفر منستر صدح منستر رجع على ضالين أفر تيجو غيبي مو ورا قرضا أو بضا بس أنا حبوا قصوا قاتي سجي أحمد كيس الله بضو محمد أنا بنوري أحمد كيس ترى في هذا قصوا قاتي علي جراديو يو حاج إبراهيم هو السمين وحلا وذا ليه يا هاي وحلا وذا ليه يا هاي مكدك إنه قوة سيدية ما تلين حمر تقني ما أنت نتا اللي سوي ديني يا وحا وي وروح الله وذا يشو ما أنت رجع لدى الله نحري سوا نسون نمي نمام يولبو كله في سيد طاهر روحنا لهذه على مش وانا ذي الغود عليها واروك هذه بقول لها انت نبيت كاسن ويسك نفتي سي هي الور ملا حواك ضبي من دوره هذا البحيق الدور هل كي بان خسارة لما ارد عفلو لما ارد نساق متي لما ارد مركي دمانيك السوشر حي وسعاد كهلك door shaqo oo xalaal ah ayuu sii raayay kaga adkaaday 2003 waxaa la doonayaa isbiriidkii caynka ah inuu soo noqdo in saddexdan abro aanu ka gudubno qolada kulmi wadanin waxaan u sheegayaa ha u qaadanina habraha in lama kala dhaqaaqay موسى ينان ضد أن ينان موسى أهل سمايني موسى ينان غير أول ديدنين موسى تلادي وصور ريجي إساق عسكو قوبي غير أليال غير ما أنتكم مثلاه وينيقى حيقا ما تشيرو ولدي نقربوه حنكا وعن إذن كانوا بحر كان باسي أقشان بيلها أفلقاددو دا أفكا كدورة موسى ما أنت بيلا وسمتني وميلو يا الله ما تشرتو واسيد الله شخيصتو وانقر عسان أمير كوار بريادة برتا نيكا مدحوين الدونية هو عندن قرب فيسانية غربي سيقين نانك عشوني يلقات كي هلا يسود يقول وهو نظ هلا بس بس هو هيك تا وحوي ما أنت ميرح ما يمر يسات قال قال نمضى دي وهو هو شكتين واحد صدور دي عبد الرحمن طول الله ونحرسته رجم وسكو حيلني وشيك عظيم انت عالم كيلو سودي رو عالم كيلو نيوري أنا لبدل إنتي بركي كبر على وقاتي أي أدري قال هو قوي عايز كده بتوك تطري يا صودري ده ما شفته لكن ما بغني لكن سدته سوالف بالو أركاي وقت كا يعني عندنا الدب قلنا عندنا الصوحة دي ما تروح نمرينا هبل با يا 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 هذا اللي هالحلو موسى هاو قادو هدي عد هذا اللي قفل أيوه ما اللي هو رنوان لي حبسي قبا كان مبحي لكن استقنا لك مبقين غير كيسنا لك مبقين يوحى هيدون وارعود بينه هي إنان مرم بلابن
waayo andaro maanta inuu isagii hadal cid uu ku xidho wadee taariikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay dee waxa maanta aad dadka ku xidhayso xadhiguna waxba taro. Waxaanu leenahay xadhiga ramax la xidhay waa xadhig dulmi ah. Nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tirtay, wuu dacweeyey, dacwadiibu ka noqday in dabadda loo soo daayeh isagoo suuqa jooga ciddii kale dacweyneysa. Laakiinse ninkii oo maxkamaddii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay idiguba dee waa aragtay bliska ariyu pressing charges baa loo odhanaya. Haddaan had leedaan I'm not pressing any charges, halkaasuu ka baxaya, ha laga daba tago. Laakiinse iyahay bay ahayd, iyahay ayay ahayd. Taana waxaan u arkaynaa dulmi iyo dembi in xorriyadiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa firfircoonidan maanta ka muuqata xisaabta mucaaradka ee loo soo joogsanayo, adduunku soo joogsanayo, dadku soo joogsanayso. Waxa abaalkeeda leh wada shaqaynta oo fiisan la shaqeeyey wadan waa tallaabo geesinimo leh. Isagaaba imika inta badan markii laysu yimaado guddoomiyaashu isagaa guddoomiya. Waxaanan in la sii hayo wada shaqayntaana waana inagii fayse la kala dhex gelin si walba laysugu dayi doonaaye taana in oo isagana abaalkiisa loo hayo. Waxa weeye waftigii waanu la kulanay, dee warki baan siinayaa guud. Waa tii dowladda Turkiga soo magacowday u qaabilsane arrimaha Soomaaliya Somaliland, waa nin xagga dowladda sare soo magacowdo dee mandate xoogaa haysta. Waanu la kulanay ayaabaan ku nidhi waxa weeye annaga dadkay uu kuma arko dowladdiina marku dhexdhexaad sababtoo ah raadka ku leedihiin koonfur iyo raadka halkan ku leedihiin baahida halkaa taalla halkana way taallaa, biyo la-aanta taallaa way taallaa, caafimaad la-aanta taallaa way taallaa, waxbarasho xumaanta way taallaa, wada la-aanta way taallaa. Maxaa halkaana ugu dee ugu jabteen oo ugu baruurteen halkana aad saa uga maqantihin? Inta taasi jirtana ma aaminsana anagula dhexdhexaad wada hadalada wataan. Wuxuu ballan qaaday in ay wax ka bedeli doonaan sidii hore inoola dhaqmi jireen, laakiinse weli ma hayno. Ma inaga ka gaabino dowladdiina ka dabategi weyday oo dan mooday sidaa, ma iyagii baa ka dib uga hadhay. Arrintaana waa la sugayaa qoladaasna ilaa ay ka baxaan ballantaa uu qaaday ninkaas. Magacii dowladdiisu noogu ballan qaaday ilaa uu ballantaa ka baxo u malayn maayo dee inaynu raalli ka noqono inuu wadahadalada arrinta wadahadalada timi. Qolada Soomaaliya mid bay isku taxallujiyeen istaraatiijigooda waxa weeye inay iska kiin hortaagaan international recognition xagga diblomaasiyadda, xagga horumarinta iyo xagga ijtimaaciyaaba. Dagaalkay ku jiraan laba istaraatiijiyood bay wadaan. Mid waa tan counter insurgency-ga istaraatiiji lagula dagaalamayo al-shabaab iyo istaraatiiji lagula dagaalamayo Soomaaliland. Waxaabad moodaa maanta inay ka soo hormariyeen tii ay Soomaaliland kula dagaalamayeen. Waa nimankaas yaan la caawinin, la wareegay dublamaadyadii, mashruucii TP World ka daba hadlay, adhigii ka daba hadlay. Marka waxa weeye intii sidaa yihiin aanay waxba kuu ogolayn inaynu inaguna ka cadayno nahno ilaa tallaabadaa ka degtaan oo ka noqotaan yaan la caawinina ka noqotaan mucaawinada sidii lagu heshiiyey 60-40% kaygaanu qaadano. Mashaariicda horumarinta oo dhan waxay u gooni noo ahaadaan shirkadaha batroolka heshiiskan ula gelaynaa gooni noo ahaado, kuwani dowladaha la gelayna ama Itoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto meesha doonta ha noqoto gooni noo ahaadaan inaynan meel isugu iman karin. Marka iyadana waqtigeedina lama joogo
innaguna doorashooyin baan u diyaar garoobaynaa iyagana mowjadaha ku furan marka taana in la iska daboolo iminka oo laynagu riyaan waxaa timi xisbigu hadaba sidoo ku hananaya xukunka wuxuu ku hananaya horta inaynu dohabeyn isugu waa taa bilaabantay dee lasoo dhisay golihii dhexe waa taa guddigii fulinta la dhisay xisbigu waa inuu hoos u daadega wuu hargeysa la dhaafaa sida inaantu tiri waa in hargeysa la dhaafaa gobollada iyo degmooyinka xafiisyada inooga jira waa in la xoojiyaa waa inuu ururo dhalinyaro ardayda la asaasaa kon xirfadlayaasha la asaasaa xisbigu waa inuu isbaahiyaa oo uu bulshada ku xidadaystaa waa in waxaynu iib geynaynaa wax cad yihiin naqdiga dowladdu wuu fiican yahay sidaa uu sheegay khadar waxaynu ku bedeli lahayn iyo waxaynu agdhigi lahayn inaynu keenno idinka lacag keliyal idinkama baahna dalkii aqoontaa joogtaan dalkii aqoonta ayaa joogtaan waxaa laydinka baahan yahay in aqoontaana kusoo biirisaan xisbigii xisbigii halbaa tihiin qaar baa axsaabtiina ku jira waa codaysaan in axsaabtiina iyo axsaabtiina isku soo xidhaan oo xisbiga usam halkan saaxiibba uga samaysaan hadday tahay ninkii liberal party ku jiro ninkii labor party ku jiro xataa kii conservative ku jiro inaad xisbiga saaxiibba uga soo samayso oo xisbigu kaadir buu u baahan yahay loo tababaro oo xisbigu mucaawin u baahan yahay oo qalab buu u baahan yahay taana waa laydinka rabaa waxa weeye dowladdan laba sannadood baa u dhammaatay labadaa sannadood carcaraaf bay ugu dhammaatay waxay noqon doontana allaahu yaclam anugu raggii inta badan wadahadallada ka qayb geli jiray baan ahay muusena iyo maxamed kaina dee dhallinyaraan isuna waan isdhaqaanaa waxa weeye qofku waxa ku heshiisan hadduu ixtiraami waayo wuxuu wax qoraal keliya maaha waxaa jira dee isla qaadateen compromise ama afba ku heshiiseen ama dee macnawiyan ruux bilowdeen wadahadal maalin walba markaan isu nimaadno halkii horey ku noqonaysa halkii aanu shalay ka nimi ayay ku noqonaysa taasina waxay ku cadaynaysaa inaana diyaar u ahayn wadahadal diyaar umay ahayn meeshii la isugu yimaado annagaa ka gar helaynay annagaa ka gar wanaagsanayn markay safaryada noo yimaadeen deele waxaanu kalahayn aada baan u kala fogay sidaan u doodanay waxaanu soo dhiginay iyo waxay ku jawaabayeen aqoon darana kama xumee waxa weeye waa badheed marka waxa weeye xisbigu waxaa nagu canaana taan waxaa laga yaaba marka qaar ku tiraahdaan waa tanaasul baa samaysteen tanaasulka dee markuu ninkiisa soo taago talaad soo jeedinaysa aduu taladii dee cidna ku qasbi kari maysa waxaa lagaa rabaa dood wanaagsan oo qurux badan oo shacbiga iyo cid walba gasha taa waanu kaga guulaysanay laakiinse cidaan diyaar u ahayn inuu wax bedesho ayaa halkaa fadhida wax heshiisoo la galay oo haddii aan cadaadis lagu saarin dabadii iyo gudaba ay u jecinjecayaan ma jirto taa odayaashana ceebkacarar buu qaatay da odayaashu keeneenna ceebkacarar ayuu u qaatay u malayn maayo inay marraba u daadegtay niyadiisa sidaa yeel inuu yeeli doono in kale allahu yaclam bisha tobankeedana waynu eegi doonaa bisha tobankeedana waynu eegi doonaa arrintaa caare ilaahay naga soo abjiray waynu u mahadnaqaynaa gobolkaasana ma qaadi karo hawlaha intaa la eg ma qaadi karo sii ceelaf weyn iyana ilaahay waa ka inaga damiyey xaalxaal baa taa caare haray xaalxaalkaana in laystaba dhigo oo caara mid buu noo markhaati furay annaga berigii doorashada laynaga helay ayaanu gooni isugu jafnay khadar baa ka jooga raggiiya war maxaynu yeelaynaa
rag baa yidhi waa arday rag buu ilaahay naga dhigee siduu yeeli jiray isaguba hala yeelo waanu shafnay meel baanu iska dhigay taa bal waxaanu ihi xisbigana sii jiri maayo uu magac dambe xisbigu yeelanaya hadduu dagaal bayna dagaalba haddaynu galno u dhiig daadino magac dambe iyo maamuus dambe inoo haray ma jiro markhaati ilaahay waxaan ka ahay annagoo filaynba waxaa noo yeedhay guddidii garxis ilaa shan lix baanu nahay garxajis nin baa naga jiro waa cabdiraxmaan arro waa aniga waa inaa ninkii xogeeyaha guud ahaan jiray waa maxamed biixi yuunis waa xirsi waynaa biyeen waxaan dagaal diyaar uma nihin haddaanu garxajis nahay waxaanu idinka magan gelaynaa nimankiinaasi inaydaan dagaalna gelin waa aniga xirsi iyo maxamed biixi iyo ina uurcade inaydaan dagaalna gelin haraa ka maanta yidhi daanigaba waa ku qabiilkayga dagaalka waa kayga diiday bu maanta may diidin horey u diiday laakiinse dadka qaar baa lagu fuuqiyaa dadka qaar baa lagu fuuqiyaa khaakh baa soo socota khaakh ayaa soo socota waa nimanku kaakh maahe waa kuwa iska dhigay war anagaba war ilaah baan isku dheereeya dagaal hana gelinay nin nimankiinaas caqusay ninka arabow dagaal hana gelinay markaa nimanku kaakh maahe horay dagaal u diideen dad baa taageere lagaga doonaya dad baa taageere lagaga samaysanaya garxajis baa soo duulaya saanaada markhaatiya wax duulimaad iyo wax dagaal midna ma jiro cid dagaal u socotaana ma jirto nala xisaabtan baa laleeyay war xisaabtan oo dhulka dhig oo beelahayaan la isku xuqin reer wadanina waxaan leeyahay muuse tol aanu lahayn inaanu samaynaynagu taageer aanu lahayn inaan siin ismaaciliyana dad xigo oo halkii kale taagan yahay waa ogti odayaashii reerkiisa u waaweynaa nin baanu diyaaradda ku kulanay isagay reer isu xigaan goonuu ila baxo rasu ninkaa ma jid haa war inaad ro ninka u tago la tali waxaad isku caruur u baahaydeene la tali annagana maqla waaye halkaasay marayaan markaa reeraha afka ka dhowra qolada mee cumar duulu ay maqlayaan cumar cumaruu casharkii dib u fur laakiinse xagga kale u wareeg xagga kale u wareeji